مسؤولين كترسن حكومة الصومالي لان ايا ساكا بوغدي تدوينه وخساره كسو غاري عياره قبل الصومالي لان ايا كسعوديها قرون كهرقيسة استاديوم مقالة هرقيسة بوخشة كدي مسؤولين تن كترسن حكومة الصومالي لان ايا الله اللي ورفديينكا وحنوتي هذه يادو مهنقنا وزيرك وزارة عفماتك هرقنا عفماتك ايا قاسمها قود ايا قاسمها اسبتالك هرقيس قروب اسبتال ايا دخاتيرتي مسؤولين تا اسبتالك هاي هذه أدوين وبحل على رنتي مستشفى كارجس كصعدة اسمه ده هذه أد وبلارنا وكصعدة أنا وقبل كي بنا رنتي وحكوا بعدنا بنا وأمريكا كوكا أرين مدهورة أي مستشفى كا أنو سلاف كراني ونو قدمنا لاني أمريكا خصيصي وحكم ده ورق رفير طبعا مستشفى كارجس إن واحد وقف ديك بح أو دي مرايو مكا رفير طبي مسؤولي ويو مكا رجلو صميو شنو كاينك بليس كرنتي هذه أد مانو قام هنقنا oo arinta ku dhirtay inuu arinta ka soo jawaabo maqo madaxda soo siyaaratay wasiirkii wasaaradda caafimaadka agaasimihii guud madaxtooyada wasiir agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka khadar oo maartay ah gudoomiye ku xigeenka gobolka Maroojeex iyo xogayaha dawladda hoose oo isna inala joogay dhamaan madaxda waxaan aad ugu mahadnaqayaan jacaylahay in maanta hawsha ay noogu yimaadeen iyo kormeerka ay noogu yimaadeen ay aad noo dhiirigeliyeen runtiina marka laga warhayo xaaladda ee kormeerku uu ku yimaadeen waa taageero taageero annaga la dhiirigelinayso annaga iyo shaqaalahaba runtiina aad baan idinku mahadnaqayaa kormeerka ujeedadiisu wuxuu ahaa in la eego mashaariicda socota ee cusbitaalka ka socota oo ay ka mid tahay qaybta sifeynta keliyaha ee cusub ee imaaraadku noogu daaceen waxa weeyaan waadka cusub ee cudurrada dumarka iyo dhalmada ah iyo dib u habaynta lagu sameeyay qaybta dhimirka waxa kale oo ah meel maartay dharka lagu meydho oo maartay mashiinada waaweyn la keenay dhismihiina laga sameeyo diyaara iyo qaybta oxygen-ta oo marka ay ino yaalaan mashiinada cusub oo runtii ay tahay in la rakibo qaybta oxygen-ta runtii waxay noo shaqeynayaan mashiinkii hore oo inkastoo aanu tabartiis weynin haddana oxygen-ta waan soo iibinaa cusbitaal ahaan si aan marnaba aanay u dayacnin dadka muwaadiniinta ee u baahda oxygen-tu waxaan rajaynaynaa qaybta umulaha iyo cudurrada dumarku inay furanto dhowaan waxaan runtii geliyay lacagta hore ee lagu dhisay xukuumadda gelisay qalabka la diray ee iminka u maqan oo soo socdana xukuumadda gelisay iyo wasaaradda caafimaadka dadaal badan ka galay mashaariicdaasi waxaan rajaynayaa dhammaan insha allah la furi doono oo ay furmi doonaan dadkii iyagu kusoo shirka kusoo dhaawacmay ee ka yimid maalintii dhaweyd ee stadiumka waxa weeyaan dhammaantood caafimaadkoodu aad buu wanaagsan yahay qof ay dhibaato aad naftiisu halis tahay ma jiro dhammaanna waxaa loo sameeyey wixii loo baahnaa adeegii loo baahnaa ee qalliinada lahaa qalliino culculus iyo kuwa fududba intoodii badneedna way ka baxeen cusbitaalka annaga cusbitaal ahaan iyo sida ay nagu amreen wasaaradda caafimaadka iyo xukuumadduba waxa weeyaan ta noogu horeysa ee muhiimadda noo ihi waxa weeyaan daryeelka qofka buu ka weeyey taasaan aanu ku hawlgalaa oo maaragtay aanu ku soconaa iyo ujeedooyinka aanu ka leenahay iyo xukuumadduba leedahay waxa weeyaan inaanu ciidina ku dayacmin cusbitaalka inaanu wixii aanu adeeg kalo inta badan hadduu qofku ama dan yar yahay ama aanu cidila socon in la siiyo adeeg bilaasha aad baan idinku mahadnaqayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh allahuma salli calaa maxamed waxaan maanta ku faraxsanahay inaan qayb ka ahaado madaxdan wasaaradda caafimaadka ee kormeerka kusoo martay qaybaha kala duwan ee isbitaalka hargeysa iyo madaxda isbitaalka laftigoodaba waxaan qirayaa inaan maanta soo aragnay investmentkii ugu weynaa ee muddo kooban lagu geliyo dhakhtarka maanta hargeysa lixdii qayboodo kala duwanee soo aragnay hadday tahay warshadda oxygen-ta hadday tahay laboratory-ga iyo meelihii lagu baadhiyo covid-19-ka hadday tahay meeshii umulaha iyo dhakhtarkii umulaha cusbaa la dhisay iyo qaybihii kala duwanaa oo dhan iyo meelihii kale maaragta la dhigayaba emergency-ga bismillahi raxmaan raxiim maanta waxaanu joognaa cusbitaalka guud caasimadda oo aanu saka kormeer howleed oo isugu jira qiimeyn ku saabsan isbeddelka cusboonaysiinta ballaarinta iyo tayeynta cusbitaalka si uu baahyaha caasimadda iyo baahyaha dalkaba uu daboolo aanu qiimeyn ku sameynaynay run ahaantii waxaanu marnay meelo kala duwan oo ugu horeyso waaxdii kaliyaha lagu sifeynayay oo dhismihii dhammaystirmay oo qalabkii ay socoto xirxiridii qalabka oo nu furana dhowaana inuu insha allahu tacaala adeeg bixintii u bilaabo
culays weyn baa ka haystay cusbitaalka adeega oo muddo shaqaynayay laakiin maadaama uu yahay cusbitaalka keliya ee wadamada xataa gobolka ku yaala Itoobiya iyo Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Soomaalilandba hadda bixiya adeegan adeegyada kalaba in qofkii muwaadinaha dhibaato ka soo gaadho howlgallada ama rabshada ha noqoto in la siiyo adeeg lacag la'aana afarta qofi hadda ku harayna si dhakhaatiirta noo sheegeen adeega waa loo joogteeyaa adeeg bilaashaa ayaa u socda waxaan ballan qaadanaana anagu wasaaradda caafimaad ahaan in ilaa intaa caafimaad ayaa iyo kadibba iyo la socodkooda inaanu gacanta ku hayno halkan waa imankan wadarkiisana waxaa soo dhabay qaybtii gargaarka degdega ah maalin walba dee qof muwaadina ama gaalo rugmada ama laba qofka wax siyeela ama dhibaato kale soo gaadha adeeggaas waa adeeg marka qofka la badbaadinayo bilaasha oo lacag la'aana kaasna kulli waxaan ballan qaadanaya in isna la joogteeyo la tayeeyo arrimaha marka la isu wada geeyo waxay muujinaysaa inaynu dagaal weyn oo qaranka ugu jiro sidii muwaadiniinta loo siin lahaa adeeg dhaqso ah adeeg hufan adeeg tayo leh oo waqtigay u baahan yihiin helaan iyo in la iswaafajiyo kororka dadka iyo baahida iyo adeeg bixinta oran ahaantii aanu arrintaa joogtay waxaan aad aad u mahadcelinayaa maamulka cusbitaalka oo ugu horreeya doctor askar oran ahaantii dadaal weyn ugu jira sidii loogu madadalin lahaa ballanqaadka xukuumadda iyo ballanqaadka xisbiga ee ahayd inuu caafimaadku noqdo mudnaanta koowaad ee qofka muwaadinka lagaha qabtiro aad iyo aad bay mahadsantihiin waxaana naga go'an dhammaanteenba inaan xanuunkii COVID-19 aynu soo laba kacleyntiisa aynu u guntano tilmaamaha caafimaadkana la raaco waxaana adduunka lagu talinayaa oo kusoo biiray in dadku maadaama dhulku qaboobe uu la galo xilligii oo la isugu tegayo meelaha xiran iyo guryaha lagu urayo in markii muddo la joogaba daaqadaha guryaha la furo albaabada la furo sababtaa qufaca iyo hadalka iyo qosolka iyo hindisada ayaa ayuu ku faafayaa markaa meesha hawada la siiyo wax badan buu 170 hoos bu dhacaya infectionka ama isqaatiintu intaasan kulley ugu muhiimsanan ku gabagabayn lahayn asalaamu calaykum waraxmatullah xariirka wasaaradda telefishinka star hargeysa